khayraadku wuxuu ku jiraa dhirtan. Waa dabiici, kimikalna laguma darin. Wax allee waxa dhirtana waddan ku talaana waa dawo. Ma aha wax soo saaro laga soo dhoofiyey dalka dibaddiisa. Taa beddelkeeda waa halabuurka Maxamed Faarax Xireed oo saliido iyo waxyaalo kale oo la munaafacaasado ka sameeyey midhaha geedka kulanka oo ka baxa dhulka Soomaalida. Dhirtan waa dhir dabiiciya, waa kulan, waa midhaha dhuux oo aan la karinba ka sameeyey. Marka ilaa 2015 ayaan waday, waxyaabo badanna way ku qaadatay sidaan u baadhiyey ama aan uga dhadhan lahaa sidaan uga sameeyey qalabkan. Marka waxaan ka sameeyey saliidaas oo cuntada loo isticmaalo anugan cunaba, waxaan ka sameeyey biskilka dadka macaanka qaba ay cunaan, waxaan ka sameeyey kariinka oo haaraha iyo loo isticmaalo xisaabaha. Geedkan waxyaaba badan buu ka duwan yahay. Waa 12 xaal ayuu ka duwan yahay. Waxaa ka mid a kansalka, waxaa ka mid a macaanka, waxaa ka mid a wadna xanuunka, waxaa ka mid a qajanka reer buustaarka ragga kayda guba, waxaa ka mid a timaha go'aya, cambaarta. 12 xaaluu duwan ka yahay. Waxaana qof walba ka akhrisan karaa, uu ka heli karaa si hawl yar Google-ka ayuu weydiin karaa. Argan oo yar baa la yidhaahaa. Cabdi waa mid ka mid a dadka isticmaalay saliidahan kala duwan ee uu midhaha geedka kulanka ka diyaariyey Xireed, waxaana uu ka sheekeynayaa faa'iidada uu ka helay. Wadnaha ka cabanaya ayuu siiyey midyaroo ta u yar ku jirta. Markaan ilaa 10 socdaba, ilaa 30 waan fiirsan jiray, waan isticmaalay, faa'iid baan noqday. Insha allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan, haddii ilaahay ila qabto, horumar intaa ka badan aan ka sameeyo.